kulamo lagu xalinayo beero dagaalamay ayaa ka bilowday gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan dhaban cad uu wehelinayo madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulamo xal raadin ka bilaabay deegaanada Sanjabiye iyo sidoo kale Saxmeegaaga. Ujeeddada safarka wafdigan ayaa salka ku hayay sidii xal nabadeed oo waara looga gaari lahaa dirir beelo walaala deegaankaasi ku dhex martay, waxaana kulamo kala duwan ay la qaateen waxgaradka iyo odayaasha deegaanadaasi. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanu ka tegi doonin deegaanada ilaa xal waara laga gaaro dagaalka, maadaama ay dirirtu soo noqotay, sidoo kalena aan la aqbali karin in dagaalka uu sii socdo kana sii socdo deegaanada Saxmeegaag iyo sidoo kale Sanjabiye. Dowladduna ay qaadan doonto dowrkeeda kama dambaysta ee xalka loogu raadinayo nabadda iyo xasiloonida deegaanadaasi. Halkan ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa deegaanka aan halka ugu nimi ay mas-uuliyiinta simadu hoggaaminayaan sida wanaagsan ay noo qaabileen waa si aanu ka filaynay. Aad baan ugu mahadcelinaa. Intaa haddaan ka gudbo sidii saaxiibadeed igu horreeyay ay sheegeen, annagu halkan waxaan u nimi nabad, nabadayn baanu nimi nabadgelyo, in wixii halkan ka dhacay wax ka dambeeyaanay dhacin. Waxaan u nimi inaanu u tacsayno wixii ku dhintay in Ilaahay naxariista na siiyo. Waxaan u nimi inaanu u ducayno wixii ku dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Intaa kabacdi nabadda aanu maanta u nimi waxaan la qabaa hadalladayada iyo aarada aanu ku soconay saaxiibadayga horreeyay ayaan la qabaa. Wixii canaana mas-uuliyiin baanu nahay oo dee dadkii dadka kan dowladda u ahaa mas-uuliyiinta waa qaadanaynaa. Maanta ka garnaqsan mayno, laakiin waynu wada lahayn odaysimada iyo kuwa maqan iyo kuwa joogaan. Runtii aad bay u dadaalan, waliba aad baanu la socday aniga labadan wasiir aad baanu la soconay oo ay ku dhibtoodeen oo ku rafaadeen oo weliba waxyaabo badan oo ay weheliyeen dayacay. Waxaan maanta dhacayna oo iska qadar Ilaahay, cidana ma jeclayn, dowladina ma jeclayn, mas-uuliyiin kalena ma jeclayn, dadka ay wax kala gaadheenna ma jeclayn. Waa iska un qadar Ilaahay bay noodhan maanta ay joogtaa. Maanta annagu halkan waxaan u nimi inaanu nabad buuxda halka ka shaqayno. Waad ku mahadsan tihiin inaad naga macal qabateen. Waa filaynay, waa waxaanu halka kan u soo marray. Waxaan marka aanu leenahay waa soo guuray halkaa dowladdii cidi kama maqnaa. Waxaas ilaa senatarra federaal, ilaa wasiirra federaal, ilaa maxay ahaytoy ururadii haweenka oo wasiirkii ay hogaaminayso haweenka, ilaa ciidamo, ilaa dowladda oo guddoomiya baarlamaan, culayska ay leedahay baanu halkaa u soo marray. Runtii aad baad u mahadsantiin, waad nala qaadateen. Wixii hadal ah oo kooban, odayaasha kooban baanu ka wada hadli doonaa haddii Alla yidhi. Laakiin nabadda aan maanta la soconay oo aad naga guddoonteen baanu idinku mahadcelinaa, sideedaan u qaadanay. Waxaan idin sheegayaa ma noqonayno dhirtaas, walibaanu dhirta aad baanu aqaan ku noolaanshaheeda. Kaymahaasaan u gelaynaa. Waxay naga noqon doonaa haddii Alla yidhi waa maybe dumarku inaanay maxay tahay waa laga yaabaa inay naga noqdaan, laakiin intayada kale dhirtaa idiin dhexaysa meeshii lagu dagaalamay iyaagiheeda baanu fadhiisanaynaa oo tegaynaa, kana kicimayno ilaa inta aanu waxaanu doonayno aanu helayno meel aynu isugu wada nimaadno oo dhexdhexaada baanu degi doonaa, u hoyan doonaa, joogina doonaa haddii Alla yidhi. Halkaa waxaanu kala tegi doonaa nabad buuxda haddii Alla yidhi.
تاسانو كلا تجدونا وان رجينينا إن إنه هلا إنه مر لبعض يمر صدحنا آديات بن السمادة أضياش يدعان كآديات بن قوم هاد علينا يا وانا كوكل صانعي وحنو صعنو إن إنه سدى إيمان تايسيك ونعكسن كلا تجدونا هديالي دقال كي وجودن بيا يا كدعي دقالنا دا سنجبيه يصح ميجاك وحكو جريو ذي لحرو حلقة كدواد لبعضن كلا يكون دعوة عمي Murto morado a kiranta masuki wadaniyo nagmara mushkila di rica habiki wada mujtamaa wada marki haja murto morado a kiranta masuki wadaniyo aan hoggaaminayay oo ugu horeeyo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka saxaafada in la inta halkan ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanka bacdi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa deegaanka aan halka ugu nimi ay mas'uuliyiinta simadu hoggaaminayaan sida wanaagsan ay noo qaabileen waa si aanu ka filaynay aad baan ugu mahadcelinaa inta hadaan ka gudbo sidii saaxiibadeed igu horeeyay sheegeen annagu halkan waxaan u nimi nabad nabadayn baan u nimi nabadgelyo in wixii halkan ka dhacay wax ka dambeeyaan ay dhacin waxaan u nimi inaanu u tacsiyeyno wixii ku dhintay in ilaahay naxariista na siiyo waxaan u nimi inaanu u ducayno wixii ku dhaawacmay in ilaahay u boogadhayo intaa kabacdi nabadda aanu maanta u nimi waxaan la qabaa hadalladayada iyo aarada aanu ku soconay saaxiibadiiga horreeyey ayaan la qabaa wixii canaana mas-uuliyiin baanu nahay oo dee dadkii dadka kan dowladda u ahaayo mas-uuliyiinta waa qaadanaynaa maanta ka garnaqsan mayno laakiin waynu wada lahayn oo ismada iyo kuwa maqan iyo kuwa joogaan runtii aada bay u dadaan waliba aada baanu la socday aniga labadan wasiir aada baanu la soconay oo ay ku dhibtoodeen oo ku rafaadeen oo weliba waxyaabo badan oo ay u heliyeen dayacay waxaan maanta dhacayna oo iska qadar ilaahay cidina ma jeclayn dowladina ma jeclayn mas-uuliyiin kalena ma jeclayn dadka ay wax kala gaadheenna ma jeclayn waa iska un qadar ilaahay bay noodhan maanta ay joogtaa maanta annagu halkan waxaan u nimi inaanu nabad buuxda halka ka shaqayno waad ku mahadsantihiin inaad naga macal qabateen waa filaynay
waxaan halka kan u soo maray ee waxaan marka aanu leenahay waa soo guuray halka dawladda cid ka maqnaa waxaas ila senator federal ila wasiir federal ila maxay haytay ee ururadi haweenka oo wasiirki ay hoggaaminayso haweenka ee ila ciidamo ila dawladda oo gudoomiye baarlamaan ee culayska ay leedahay baan halka u soo maray ee runtii aad baad u mahadsantiin wadna la qaadateen wixii hadala oo kooban odayaasha kooban baan ka wada hadli doonaa hadii Alla yiri ee laakiin nabada aan maanta la soconay oo aad naga gudoonteen baan idinku mahadcelinaa sideedaan u qaadanay waxaan idin sheegayaa ee ma noqonayno dhirtaas wali baan u dhirta aad baan u aqaan ku noolaanshaheeda ee kaymahaas aan u galeynaa waxay naga noqon doonaa hadii Alla yiri waa maybe dumarku inaanay maxay tahay ee waa laga yaabaa inay naga noqdaan laakiin intayada kale ee dhirta idin dhaxaysa meeshii lagu dagaalamay iyagaheeda baanu fariisanaynaa oo tagaynaa kana kicimayno ilaa inta aanu waxaanu doonayno aanu helayno ee meel aynu isugu wada nimaadno oo dhexdhexaada baanu degi doonaa u hoyan doonaa joogina doonaa hadii Alla yiri halkaa waxaanu kala tegi doonaa nabad buuxda hadii Alla yiri taasaanu kala tegi doonaa waan rajaynaynaa inaanu helayno mar labaad iyo mar saddexaadna aad iyo aad baan isimada odayaasha iyo deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waana ku kalsoonahay waxaanu socono inaanu sidaa maanta si ka wanaagsan kala tegi doono hadii Alla yiri wasalaamu calaykum waraxmatullahi